لايفكي أمالين هو رسمي فالعيلين وحا كتمد آن إنبا عادي هين قبل فر بدن أيا إيساو عاي قبل فر بدن أيا لوق إيساو غلي قبل فر بدن أيا سوالي ويدي اسما لهين سيساس أيا قبل فر بدن مارت لايفكا سيساس وغا فالعيلين دونان انتي سوق بسطة ويسوق بسطة لكن قارو حاجر ريركم انتو كو ديق لو هوس فديو مركو برامش كده ماد وحان كده لوقا لوقو حلوسو غلام حاكا غلي waxaan rabaa maanta inaan maareeyo farcelintaas iyo sababta aan programkaas live ka mowduucaas ugu soo qaatay inaan idin sheego sababta igu keentay ayaan rabaa video gan inaan maanta uga hadlo fadlan soo dhawaaw hadda YouTube channelkayga ku cusub tahay subscribe ii samee hadii aad maartay hore u joogtaan like tan oo sar comment kan video ga ka bixi waa ku soo dhaweena gambarkaada soo qaada kafeegaaga shaaxada biyaad kula xajacsha soo qaada video gan waa video aad iyo aad u xiiso badan soo dhawaaw sidaa idin sheega babaayoyno live ki maalin horeeto waxa waa ogtihiin maalinka isniinta iyo maalinka arbacada iyo maalinka sabtiga ayaan live soo galaa isniinta iyo arbacada waxaan soo galaa 12ka UK ee kooda Europe iyo labada Finland ama saacada Africa ee waa isniinta iyo arbacada maalinka sabtigana waxaan soo galaa 6da Europe 5ta UK iyo 1 saac wadanka Finland saddexaas maalin ayaan hadda live soo galaa live kaas maalin walba mowduuc ayaan ku soo qaataa because maalin walba mowduuc hore ka duwan ayaan ku soo qaataa sida darteed live key ayaan horeeyta aan soo galay waxaan ku soo qaatay habka aan u kala saaray gabdhaha qurbaha jooga oo saving ka sameynayaan gabar walba inta laga rabo sanadkii inay meel dhigato gabar walba lacagta laga rabo inay save gareysato ama gabdhaha inta badan aniga ila soo xariira ama gabdhaha inta badan aniga maartay aan budget kala sameeyo lacagaha ay dhigtaan ayaan kasoo tusaale qaatay wuxuuna ka hadlayay lacagtan sanadkii la dhigayo justi gabdhaha qurbaha jooga ama haday noqoto Europe ama haday noqoto Mareykanka ama haday noqoto Australia iyo Canada gabdhaha jooga iyo gabdhaha Europe ka guuray oo Africa degan oo la soo biilo ayuu ku seeyay lacagahan aan dhahay waa sanadkii gabar walba intaas ayay dhigtaa groupkeed kamid taa shan group ayaan u kala saaray ko labo saddex afar shan ayaan u kala saaray falcelin fara badan ayaa ka timid gabdho fara badan ayaa luuqa ii soo galay gabdho fara badan ayaa live ka soo qabsaday oo ka hadlay laakiin gabdho badan waxaa jiro aan jeclayn inay live ka hadlaan oo maaragtay jecel inay aniga lambarkayga qaataan ay si qaas ila soo xariiraan ama gabdho fara badan oo haddaba lacag save gareeyo oo videogaas markaan sameeyay kadib su'aalo fara badan naftooda weydiiyay iskuna day aniga inay maarta talo iyo tusaale i weydiiyaan sidaan sheegaba waxaan dhahay gruupka koobaad waa gabdhaha sanadkii dhigo $25,000 ayay 12ka bilood ayay save kareeyaan aniga ma sheegin gabdhaha shaqada ay ka shaqeeyaan aniga ma sheegin gabdhahaas lacagta ay maaratay meesha ka keenaan aniga gabdhahaas ma aan sheeginin laakiin waxaan idin sheegay inay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo qurbaha nala joogo oo sanadkii $25,000 saving dhigtaan sanad kasta inta badan gabdhaha lacagta sas u badan dhigo ma ahan gabdha ay utooyin ku jiro sababtoo gabar awoodo lacagta intaas leeg inay 12 bilood ku seef gareyso waxay sameyn kartaa sida akoonkeeda salaama bangigeeda ama tabshiil ama amal bangi midkay leedahay ama bangiyada tirada badan Soomaaliya ka jiro in ay ku shubato oo 2-3 bil jaa markay ku shubtaba maalgashi ayay ku sameyn kartaa haddii dhul noqoto ama haddii sheer noqoto sidaa darteed gabdhahaas inta badan ay utooyin ma galaan ama lacagtooda haafna ay utay geliyaan haafna bangiyadooda ayay ku shubtaan lambar labaadka waxaa ku jiray gabdhaha 12ka bilood $20,000 save gareeyaan ama €20,000 sanadkii dhigaan gabdhahaasna ma aanay sheegin lacagta ka shaqeeyaan ma aanay sheegin se u save gareeyaan laakiin just waxaan sheegay inay jiraan gabdhaha lacagta intaas leeg sanadkii dhigo oo 12ka bilood intaas dhigo ma hooyo guri joogtaa ma hooyo shaqeysaa waxaas oo dhan kamaanan hadlin laakiin just waxaan ka hadalnay in ay jiraan gabdho lacagta intaas leeg maaragtay save gareeyaan anigana waxaan ka wada baraarujin aan gabdhaha kale ku baraarujinayo oo aaminsan wax lama dhigi karo wax lama qabsan karo maxaa lahaayaa ma meemceshada qaaliya maxaa wax meel dhigaa waxaan cunaan bal ahay biilkii guriga baraarujin ayay iga ahayd in aan gabdhahaas ku sheego wayna jireen maasha allah waa uga mahadcelinaa gabdho soo qabsaday oo sheegeen lacagaha intaas leeg inay dhigaan markasta oo program aan mowduuc soo qaato waxaa ii imaato gabar mowduuca aan ka hadlayo qusayso oo markaas soo qabsato gabdhahan uga faa'iideysata ama markaatiga nool ii noqoto waana ilaahay mahadis lambar 1 waxay dhigaan 25,000 lambar 2 waxay dhigaan 20,000 lambar 3na waa gabdhaha sanadkii dhigo $10,000 ayay dhigaan ama €10,000 oo lambarka 3aad ayay ka cayaareen ayakana ma sheegin gabdho shaqeeya miya hooyo guri joogta miya gabar ceyr qaadata miya waxaas oo dhan kama hadlin laakiin just waxaan kuu sheegay in ay jirto gabar adigoo kale qurbaha kula joogta sanadkina lacagta intaas la eg save gareyso
lambar 4 waxaan sheegay in ay jiraan gabdho dhiga $6,000 sanadkii 12 bilood inay jiraan ayakana sidoo kale ma aanan sheegin ma sii furfurin laakiin waxaan sheegay gabdho noocaas in ay dunidan joogan qurbahan kula joogan adigoo kala ah hooyooyin ah ilmana haysto hadana in ay saving sameeyaan oo aan waliba ay tahay lacag aan dib dambe loogu noqonaynin lambar 5 gabdhaha ah oo sanadkii seefgareeyay $4,000 wixii u badan yihiin badana gabdhaha qurbaha laga soo biilo oo ama Mareykanka guuray ama Kanada ka guuray ama Yurub ka guuray oo xaajigeeda soo biilo oo biilkii loo soo diray ayay ma aragtay waxna cuntaa waxna meel ayay dhigataa oo haday guri qaali ah degleed guri raqiis ah ayay degtaa haday shaqaale qabsaleed shaqaali ayay iska dhaafto wixii ayada sameysato because gurigaada markaad adiga gacantaada ku maamulay iyo markay gabar kale ku maamulay isku dhaqaalo ma dhigan kartid sida dirteed programkaas gabdho fara badan ayaa isoo wacay uma Mansur ay aniga meeqa ayaan dhigi karaa uma Mansur ay aniga sanadkii intaas ma dhigo uma Mansur ay aniga waxa soo dhan markaa idin sheegay waxa jirta su'aal aad iyo aad muhiim ah u taa oo gabdhaha aniga isoo wacayo aysan ayaka naftooda weydiinin aysan maskaxdooda ku soo dhicin oo aan rabaa day video gaan daawanayo inaan uga faa'iideeyo in ayaka su'aashas is weydiyaan intaysan aniga i weydiinin shanta gabdhood aan idin soo sheegay oo dhaqaalaha intaas leeg 12 bilood sameeyo kow gabar walba dadaal ayay la timid gabar walba juhdi ayay la timid gabdhahaas waxaa jira dad badan oo maaragta kasoo horjeesanayo oo ehelkooda ah oo dadka dad ugu xiga ah oo laga yaabo inay maaragta kasoo horjeestaan inay maaragta dacaayadeeyaan inay maaragta hadalo xunxun ku dhahaan inay maaragta rafaad badan ayay kasoo maraysaa ama juhdi fara badan ayay gelisaa lacagta intaas leeg inay sanadkii dhigto adduunka qof walba wuxuu helaa su asaga u dadaala ayay ku xiran tahay qof walba dadaalkiisa ayuu helaa qof walba juhdiga asaga bixiyo ayuu dib u helaa sababta hadaadan adiga dadaalin hadaadan adiga juhdi fara badan bixin hadaysan adiga kaasi ugu in hadaadan adiga go'aankaas qaadan ma samayn kartid sidaa darteed gabar walba oo guuleysatay dheedheelku may guuleysan dadaal fara badan ayay samaysay juhdi fara badan ayay samaysay go'aan adag ayay qaadatay halgan fara badan ayay samaysay wax badan ayay ka tanaasushay dad badan oo dhaleeceynayo oo hadal xun ku dhahay ayay dhageyada ka xiratay wax fara badan ayaa ku kalifay inay waxaan samayso ma dheedheelku ma aysa dhigin ha u malayn inay lacagtaas dheedheelku dhigtay ama haday rabto ha shaqeyso ama haday rabto hooyo guri joogta noqoto ama haday rabto ninkeeda u shaqeeyo ama haday rabto ha la soo biilo gabadhaas kuma aysa dhigin si fudud lacagtaas dadaal ayaa ka galay juhdi ayaa ka galay go'aanka adiga aad qaadatay go'aan ka duwan ayay qaadatay wax ayaa ka dhex guuxay hami ayay leedahay sabab ayaa jirta ku kalifaysa lacagta intaas leeg sanadkii inay dhigto wax bay hiigsanaysaa wax bay ka daba ordaysaa adiga waxaa laga yaabaa inay riyadaadu tahay inaa maanta dhan wax soo gadid inaa maanta dhan tukaan taagnaatid inaa maanta dhan maaragta iska socotid ayada laakiin riyadeeda iyo juhdigeeda iyo maaragta rabitaankeeda waa inay sanadkii lacagta intaas la eg ay seef garayso bini-aadanka marka waxaa la isku dhaafa rabitaanka qof walba wax ayuu nolosha jecel yahay qof walba wax ayaa muhiim u ah qof walba wax ayuu xiiseynayaa adiga waxaa xiiseynaysid qasabaan inaa aniga xiiseeyo adiga waxa aa xiiseysid qasabaan inaa maaragtay aniga waxaan xiiseeya inaa adiga xiiseysid bini-aadanka isku rabitaan ma ahan isku awood ma ahan isku si uma fekerno isku maskax manin isku baahinana ma hayso qof walba waxaa muhiimsan inuu lambar kow ogaada baahidiisu maxay tahay rabitaankiisu muxuu yahay riyadiisu maxay tahay gabar walba waxaan kula taliyaa riyadeeda inay ka rumayso sababta adduunyada waxaa ugu muhiimsan oo qofka bini-aadanka inuu ka rumeeyo ay tahay waa riyadaada hadday riyadaada tahay maalin walba tukaanka inaad tagtid oo lacag uga soo tagtid uga soo tag ma ahan inaa aniga maaragtay aan maaragtay aan kaa celinayo riyadaada bilcakis gabar walba waxaan jecla riyadeeda inay ka rumayso fadlan waxaan kaa codsanaa youtube channelkayga ilaa intaan hadda kusoo gaartay inaa subscribe ii saarto inaa like ka bixiso inaa like saartid inaa comment videoga ka bixiso hadduusan gambaleelka ku furan inaa gambaleelka furtid si videoyaasheyda aa u aragtid youtubeka markaan video soo dhigo 15 qof ayuu u tuurayaa 15kaas qof hadday si fiican u daawadaan videoga kor ayuu soo marinaa kadibna dadka youtubekeyga subscribe ka saara ayuu u wada tuurayaa oo videoga tusaa laakiin 15 qof oo ugu horeysa hadday daawaweysa videoga hoos ayuu dhigaa wuxuuna u arkaa videoga muhiim inuu sahayn sidaa darteed waxaan kaa codsanaa videogeyga haddaa aragtid xataa hadaa mashquul tahay isku day
tobankaas daqiiqo ina ii sabartid oo videoga xataa meel inta iska dhigtid ama dhagaha inta gashatid intuu ka dhamaanayo aad sugtid si uu gabdhaha badan oo youtube-ka ku jiro videoga oo youtube-ka u gaarsiiyo views fiican oo videoga u helo because youtube-ka waxyaalo far badan ayuu ka bedelay sharciyada hore oo youtube-ka jiray views-kaygana aad ayuu u hooseeyay sababta dadka i daawado boqolkiiba 95 videoga ma dhamaystaan hal daqiiqo ama laba daqiiqo ayay ka daawadaan inta kalena way iskaga tagaan sida darted gabar kasta waxaan kula taliyaa riyadeeda inay ka rumeyso gabar kasta waxaan kula taliyaa waxa ay ayada jecshay inay sameeyso sababta muhiim waxa ah waxa jecshay inay sameeysid sababta waxa hadaan jecleyn ma sameyn kartid laakiin marka jecshahay inaa sameeyso ayaa ku fududaanayo waxaad sameysataa riyo kadibna isku day sidaad riyadii aad sameysatay ama riyadaada aad uga gungaari lahayd ama aad riyadaada u hirgelin lahayd qasab ma ahan gabadha waxaa 20,000 dhigtay inaad 20,000 dhigtid haddii riyadaadu ay tahay waxba inaad sanadka dhigin lacagtaada dhan aa cunto lacagtaada dhan dukaanka aa ku dhameyso samee sababtu waxaa laga yaabaa maanta sidaas sababta ugu fakaraysid maanta inaa happy sidaas ku tahay sidaa darteed samee waxa adiga aa happy-ga ku tahay sida darteed mar walba waxaan idinkula taliyaa sameeyo waxa jeceshihiin sameeyo waxa adinka maartaa muhiim u aragtiin sababto qof walba waxa fiican nolosha wuxuu muhiim u arko inuu sameeyo waxaan kaa codsanayaa videoga xiga inta aan ku kulmi doono inaa videogayga like saartid comment ka bixisid sharena ay ii dhahdid si gabdho badan ay u arkaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi